Antonio, pues quédate ya. Natalia, pues quédate ya. Se turu turrada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو عنا ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيع الملك استودني ذاك شوكتان هل كني ويا إس تي في هذا أنا كرنا واحد نوع برتين نان تتو سان هو ذي دين كسامرنا برنامج كحيسة بدنا إلى تلي فلو عاو برنامج كانوا مكساب سنية هاي فلو حن شعلان لها عطس جن إن هذا الدعوت هن كدبنا دبنا سوق سولابا إن شاء الله Natalia, pues quédate ya. Natalia, pues quédate ya. Se turu turrada. Wahanaha, welcome to the Lenta Kutakun Diganka, Hadaba. وحن كشقين شري هوتيل شقده يذن وحي أخي ضباخ أما عند كري وحن كشقين شري هوتيل وين هضبة راشين كان كريو وحوها مدقات دتك وتش على يستو أو كسر حري هوتيل كان كشقيو معامل فربضن يا مجعبة ملكيلها إسكالها هوتيل كان أي وحوها مدرنتي هرانتي هربا إسواق عن قبطي أنا جا مددي أن كشري برشاد عند كرين تاع هضبة متكدي أي وحدة عضي إن لقى جرب فرا هوتيل كله وين إسلاجوبتي أن shaqeeyni agteeda waxana la igu yiri si hoteelkan cusub magac iyo macaamiil u yeesho halkan ka soo shaqo gal oo lacagta aad qaadato laba laabkii ayaan ku siinaynaa ee iska daa hoteelka runtii arrinkan ayaa waxa uu igu noqday mid jahwareer ku keena naftaydi oo meeshan aan ka shaqeeyo waa meeshii isoo gacan qabatay oo kama tagi karo hoteelka cusubna wuxuu diyaar ila yahay lacagta aan qaato laba laabkii hadaba dhinaca waxaan ka eegayaa dhankii dhaqaalaha oo hoteelka cusub waxa uu iisiinayaa lacagta aan qaato laba laabkii dhinacna waxaan ka eegayaa dhankii bini'aadantinimada oo hoteelka aan ka shaqeynayay waa midkii soo gacan qabtay haddaba waxaan daawadayaashii stv ka codsanayaa in layla taliyo waayo taladii ayaa iga baahday hagaag waxaan filayaa inaad barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay cidda nucaawala talinanaya weliba aad si wanaagsan wada fahanteen bal waxaan jeclaan lahaa daawadaha ugu horeeya barnaamijka jecel inuu ka qayb qaato magacaygu waa xasiibo raabi waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada jigjiga anu waxaan kula talin lahaa badri wiilka walaalkay inuu hoteelka lacagta badan uu iska raaca waayo adduun waa lacag bay leedahay anu xagga sayaan taageeraya aada baad umahadsan tahay daawadan xiga wuxuu leeyahay waa xamde waxaan ku noolahay xaafadda toddobaad ee magaalada jigjiga waxaan kula talin lahaa batri wiilkan walaalkaya inuu kiisii hore uu iska joogo waayo samraasadkii ma waaya ayay tiri u samir waxaa laga yaabaa lacagtad xaggan aad iminkuu doonaysa inaad kaasba ka hesho khadka telefoonka ee horreeya ayaan jeclaan lahaa halo halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum wacalaykum assalaam waan kusoo dhaweynayaa walaashi magacaaga وعليكم السلام والله وحنا كسوان يا بابا صافتين أدي أد بانكو سود وين يا مغ عاجنا هلاو تكما يقرص الرجارة والله وحنا شالان لحين أد خد كتليفون كاد قال سعتي تسيا إنه يسوع مقلاني يا ديبو مغ عاجيا إن شالان لاين أدي شكته marka kii hore aad kula talinaysaa waxaad isleedahay een adigu fikirkaaga waa inaad kii hore iska joogtaa waa hagaag haddii aan intaasi kaga imaado gabadhaasi sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadan xiga wuxuu leeyahay magacaygu waa sadiiq waxaan ku noolahay magaalada qabri bayah waxaan kula talin lahaa inuu xagga lacagta iyo hoteelkaa shidan uu aada buu yidhi aad baad u mahadsan tahay daawadan xiga isaguna wuxuu leeyahay magacaygu waa amina waxaan joogaa batri magaalada boosa soo waxaan kula talin lahaa batri wiilkaasi walaalkaya inuu kiisii hore uu iska joogo waayo lacag waxba ma tarta batri
wax kasta wajiga ayaa ka qaansan. Waa hagaag dawadan xigna wuxuu leeyahay aniga magacaygu waa Chicha Betri, waxaan ku noolahay magaalada Dirdhaba. Waxaan kula talin lahaa Betri wiilka walaalkiinu aad waa lacag oo xagga iyo lacagta u wacda Betri, aad baad u mahadsan tahay. Dawadan xigna wuxuu leeyahay magacaygu Axmed, waxaan ku noolahay magaalada Gudey Beedh. Waxaan kula talin lahaa weydi wiilkaas walaalkay inuu xagga lacagta u aado, waxaa mudaba inay dadku xagga lacagta waa hagaag. Qadka telefoonka halo. Waxaan maleeyaa waa inaan laba shaqo ka shaqaynayo. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa magacaaga iyo walaalkaad ka soo hadlaysid. Halo. Ha walaal, si wanaagsan ma ku maqlaa magaca? Walaal Caasha Cabdiraxmaan baa laydhaa. Halkeed ka soo hadlaysaa Caasha? Walaal waxaan ka hadlayaa magaalada Baxdaar, meela Baxdaar wasalka xabashada. Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa si wanaagsan. Maxaad kula talin lahayd wiilka haddii aad barnaamijka si toos aad ula socotay? Haya. Okay, walaashi aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markana waxaan jeclaan lahaa taladii wiilka la siiyey inaad la daawataan, kadibna aynu dib isugu soo laabano haddii ay barraali ka noqdo. bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waxa weeyaan Axmed Ibraahim Shaqaldi. Haddii aan ka hadlo ninka ganacsada ee hoteelka laga garafartay, ninkani maadaama uu kuug ahaa asaga oo micnihii uu shilinkiisa una eeganayay oo micnihii asaga ay dani ugu jirto intaa in wax loo kordhiyo wax u kordhaan oo dani ugu jirtay, dee haddii midi oga lacag badan u arkay caalamku wuxuu ku dhisan yahay waa bas saase hayaa ku wareega kagala cusuba dhib male waa caadi aniga dee adduunka lacag unbaa loo joogaa, waxa loo shaqaysanaya waa lacag, niow meeshii ku waran waa lacag oo lacagtan raac madhina. Anu magacay waa Cabdimudalib Axmed Kaamil. Kolay ereygan hadaladan aad ii sheegaysa misena aan labadan qof wiilkan loogu yimiday positionkiisii uu ka shaqaysanayay, dee kolay waa cunto wuxuu sameynayo iyagana kolay waa meherad, meheraduna kolay suuq ma weydiiso iyagana waxay odhan laha bal bisinka u qabto meeshiina innakanta meeshiisa lacagtaas inaysaan berwe dhammaan lacagtu, laakiin weji baana dhammaanayn isagana kule shaqadiisaas inuu si socota haboon. Midda kalena idinkuna dee bal bisinka u qabsada meeshiina lacagtan iyo waxaana ka shakaysa laga yaabaa inaad dad lacagsaan idinkana meesha waxna laga cuni waaya, isagana marka meeshiisaad inaad u daysaanba haboon. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan Maxamed Cabdi. Waxaan maanta kula talin lahaa inakan lala talinayo maadaama uu yahay mataqaanaaye bulshada ku nool dowlad deegaanka, waxaan leeyahay meeshaas wax kaaga iman ma ogid, laakiin meeshaadan rasmigeed og tahay inaad ku ekaataay qurux badan, waayo meeshaas aad tegaysid waxaa dhici karta inay waxyaabo kale kaaga yimaadaan, laakiin meeshaad hore loo soo qabsatay eed dhaqankeeda garanaysa inaad joogtaan kula talin lahaa wiilka. Aygu waa Amiin Ismaaciil Maxamed. Ninka waxaan kula talinayaa wuxuu leeyahay laba hoteel baan maxaal dahaye, mid baan hore usii furtay soo maaha, waxaan ku dhihi lahaa marka alxaaq limasaa hoteelkaaga hore ku kalsoonow, maxaal dahaye wax ka fiican baad helaysaa, lacagtaa lagu kordhinayaa, beri ka maalin waxaa laga yaabaa dee jiljilaac lagaa dareemo, waxaa laga yaabaa dee beri inuu iska taguudaado, laakiin waxaan ku dhihi lahaa mataqaanaa iskaga samir, wax ka fiican baad inshaallah rajaynaysaa, anaa waxaan kuu rajaynayaa inshaallah guul fiican baan kuu rajaynayaa. Haddaan barnaamijkan aan usoo gudagalo, runtii adduunku waxa weeyaan wax lagu wada jooga waa munaafacaad, bini-aadamkuna waxa uu ku tashtaa marba meeshii khayr ku jira eed dhaqaalo badan. Ninkaa walaalkay waxaan dhihi lahaa adduunka waxa weeye wax lagu wada socdo waa weji, wejigaana qaalisan shalay ninka walaalka haddaad la shaqaysanaysay maaha maanta inaan lacag ka raacdo 1500 jeer. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkayow wejiga waxba ka qaalisan inaad ku laabato ninka walaalkaaga ah ee shalay wejigiisa aad baratay, dhaqankiisa aad baratay,
dabeecadii siidanimadiisa aad bartay waxaan ku leeyahay mar walba la shaqayso kaagii hore ee meesha ku keenay, ku shaqaalaysatay, ku gacan siiyey, ku garab qabtay. Asalaamu calaykum. Marka hore ninka waxaa kula talin lahaa maadaama markii hore isaga uu meesha shaqo u yimaaday iyo lacag, marka mar walba waxaa fiican inaad lacag fiican shaqaysato. Marka maadaama lacag markii hore meesha u timaaday, inuu meeshan lacagta fiican u aado maadaama lacag fiican baa ka soo gelaysa. Marka asaga wuxuu u yimaaday meesha marka hore shaqo ahayd, marka maadaama tanna shaqo tahay oo lacag xaaraan ayna ahayn, lacagtiisa xalaasha oo marka horeba shaqaysanay ay tahay, marka maadaama lacag badan ka soo gelaysa ana waxaa ila quman tan kale ee cusub inuu galo. bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa maxamed maxamed xuseen, laakiin badanka dadka waxay yaqaanee curhka yaqaane. Xagaan ka salaamay horta baxda iyo sifi dhammaan say u dhan yihiin. Haddaan ka hadlo kolley, dadku isku fikir maaha, kala fikir duwan yihiin. Fikirkayga haddaan ka hadlo kolley, horta dee waxa maadaamu dad muslim la yahay, dee qofka bini aadamku kolley kolba intuu ilaahay wuxuu ku siiyo inaad ku qanacdo waa munaasib, saasaf ku fiican tahay. Laakiin lacala maadaama ganacsi tahay sheygii uu ganacsi yahay, lacag lacagtaa ka badan hadaad helaysid, dee kolley waxaan odhan lahaa, waxaan kula talin lahaa anu inuu iska wareego meesha ka lacagta badanna kala taliyo. Muhiimadda loo ordayo waxay tahay qofa qofku waa ganacsiga inuu kolba heer ka sii gaadho oo horumar ka sii gaadho. Marka maadaama tan lacag yar kee siin jireen, haddii lacag ka badan ay taasi siinayso, inuu iska wareego lacagtaa qaato uu saa kusii shaqaysto. Kadib waxaa laga yaabaa lacagtan saa uga qaadanaya inuu isagu hadhu toolo uu furto hotel isagu iska leeyahay, kadibna isagu ka shaqaystaba labadeed shaqa isku dhexayo. waa hagaag waxaan filayaa inaad ka wada bogateen taladii wiilkaasi la siiyey. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan xagga warqadaha ku sii socdo. Dawadahan wuxuu leeyahay magacaygu waa yaxya, waxaan ku noolahay biir puntland, gaar ahaan magaalada gaalkacyo. Waxaan kula talin lahaa wiil anigu wiilkan walaalkaya inuu hoteelka lacagta badan aada buu yidhi. Waxaa loo rafaaday ee loo silcayo waa lacag buu leeyahay wiilkan, aada baad umahadsan tahay. Dawadahan kale wuxuu leeyahay magacaygu waa amiir, waxaan ku noolahay xaafadda koowaad ee magaalada jigjiga. Anigu haddaan fikirkayga ka dhiibto buu leeyahay wiilka, waxaan kula talin lahaa inuu xagga lacagta waa hagaag. daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa yurub, waxaan ku noolahay bay tiri magaalada jigjiga. waxaan kula talinaa wiilkaas walaalkaya inuuna imaanka iska qaadin uu halkiisii hore uu iska jooga bay tiri. hoteelkiisii hore cuntada u kariya, aad baad umahadsan tahay. daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa muna, waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada jigjiga. anigu waxaan kula talinaa bay tiri wiilkaas walaalkaya inuu hoteelka lacagta badan uu aado bay leedahay. waa hagaag. daawadahan xiga magacaygu waa hodan cabdulaahi, waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada jigjiga. waxaan kula talin lahaa xulsanaan taanan taladaasi u gudagelin khadka telefoonka. halo, asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. aada baan kuu soo dhaweynayaa. waxaan filayaa barnaamijka si toos aad ula socotay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. waxaan ka soo hadlay magaalada dhegaxbuur. haye, naciima waa kusoo dhaweynayaa walaashay mar labaad. maxaad kula talin lahayd wiilka? waxaan kula talin lahaa inuu hoteelkiisa hore iska joogo. inuu hoteelkiisa hore iska joogo? ha okay. marka waxaad leedahay anigu fikirkan waan kasoo horjeedaa inuu hoteelkiisahorjeedaa. aada iyo aada baad umahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa hodan, waxaan ku noolahay xaafadda shanaad ee magaalada jigjiga. anigu waxaan kula talin lahaa bay tiri inuu kan lacagta badan uu raaco wiilkaas walaalkaya waa hagaag. daawadahan xiga wuxuu leeyahay magacaygu waa yaasmiin cabdiraxmaan, waxaan ku noolahay magaalada jigjiga. waxaan kula talin lahaa wiilka walaalkaya inuuna imaanka iska qaadin oo hoteelkiisii hore uu iska jooga bay leedahay, waayo isagaaba laga yaabaa inuu ilaahay kan hadda cusub uu kaaga fiicneeyo. waa tahay. daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa ifraax, ifraax waxaan ku noolahay bay tiri magaalada jigjiga, gaar ahaan xaafadda koowaad. waxaan kula talin lahaa wiilka walaalkaya inuu kiisii hore isku jooga bay tiri, waayo aqoonta wax ka wanaagsan ma jira bay tiri iyo wejiga khadka telefoonka. halo, asalaamu calaykum. wacalaykum asalaam. codkaagaan jeclaan lahaa inaad kor u qaado.
walaal magacaygu waxaa la yidhaahdaa khadar, waxaan kaala soconaya magaalada Jijiga. walaalkii waad mahadsan tahay, codkaagaan jeclaan lahaa inaad kor u qaadis aynu isu maqalno. hallo. okay, walaal magacaygu waxaa la yidhaahdaa khadar. khadar, waan kusoo dhawaynayaa, wala socotay barnaamijka? haa walaal, maxaan wala socdaa. haye, maxaad kula talin lahaad wiilka? wiilkaa walaalkaa waxaan kula talin lahaa maadaama uu meeshii hore la qabsaday uu ka digan yahay u aabihii uu soo dariyay oo kale. haye, inuu ku gacan io ma aha ii hore ee shaqada. marka imaankaa lagaa qaadiya boostaagii oo dhajan ayaan qoran lahaa wiilka walaalkay, imaankaa iska qaadina. aad iyo aad baad umahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijkooga qayb qaadatay khadar. deyaan kusii socda dhanka waraaqaha daawadahan, wuxuu leeyay magacaygu waa cabdiweli, waxaan ku noolahay magaalada Jigjigaan, waxaan kula talin lahaa bu yidhi wiilkaasi walaalkaya inuu hoteelka lacagta badan u aado, buu yidhi waayo adduun waa lacag buu leeyahay malaa maaha. waa tahay daawadahan xigan, wuxuu leeyahay magacaygu waa Muxiyiddiin, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaan kula talin lahaa wiilka walaalkaya inuu intuu bisinka qabsado uu kiisa hore oo halkaasi waa hagaag. daawadahan xigana balse khadka telefoonka. hallo. hallo, asalaamu calaykum. hawla, asalaamu calaykum. calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. waan kusoo dhawaynayaa walaalkay, magacaagii halkaad igala soo hadlaysid. shiikh waan kaala soo hadlayaa, cabdiraxmaan shiikh baa laydhahdaa. waxaa filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay. hallo, si fiican si fiican. maxaad kula talin lahayd wiilkan qasida nad arkaysa ay haysato? waxaad kula talin lahaa wiilkan inuu shaqadiisii hore usafi haysto oo uu shaqadan lacagta badan leh una eegin. haye, marka inuu imaankiisa ilaashado oo laga yaabaa inay marka qandaaya meeshaas sidaa ay taxdaa laga yaabaa. waan gartay. marka wiilkaa shaqadii horaan kula soolan lahaa. marka waxaad leedahay halkaagii hore isku ha ku ordin baad leedahay? iska daa baan leeyahay. aad iyo aad baad umahadsanta. thank you. waa hagaag, bal markana waxaan jeclaan lahaa inaan dhanka farsamada iyo asad yaasiin aad dib idin ku celiyo. caruurta caafimaadka qabtay waxay farxad iyo rajo u yihiin waalidiintooda, sidoo kalena waxay jiil mustaqbal u yihiin dalkooga. tallaalkuna wuxuu saldhig u yahay aasaaska bulsho caafimaad qabta. xanuunada, curyaannimada iyo dhimashada ka timaada tallaal la'aanta waa inaan kaga hortagno tallaal. caruurtu markay dhashaan laga bilaabo ilaa hal sano ay ka gaadhayaan shanta jeer ee tallaalka oo la siiyaa waxay astaan u tahay gudashada waajibaadka waalidiinta ka saarna caruurtooda. xuska toddobaadka tallaalka afrika oo soconaya laga bilaabo miyaziya 15-keeda ilaa iyo 21-keeda 2007-da ayaa dhammaan xarumaha caafimaadku waxay bixin doonaan tallaalka noocyadiisa kala duwan. haddaba caruurta aan horey loo tallaalin iyo kuwa aan dhammaystiran ee hal sano ka yar aan geyna xarumaha caafimaadka ee noogu dhow. waa xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka soomaalida Itoobiya. hagaag, haddii aan intaasi kaga soo gudubno qadarkaasi yaray xayeysiiska, waxaan jeclaan lahaa bal dhinaca waraaqaha inaan kusii socdo. daawadahan wuxuu leeyahay magacaygu waa Firdowso, waxaan ku noolahay magaalada Jigjiga, waxaan kula talin lahaa bay tiri wiilkan inuu ka lacagta badan uu raaco. khadka telefoonka. halo. asalaamu calaykum. waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. waan kusoo dhaweynayaa magacaagii halkaad ka soo hadlaysa walaal. magaca walaal? cabdullaahi axmed nuur. cabdullaahi axmed nuur, waa kusoo dhaweynayaa. waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay. maxaad kula talin lahayd wiilkaasi walaalka ee dadweynaha usoo bandhigtay in lala taliyo? waxaan codkaaga kor u qaado aynu ismaqlana. aad iyo aad baan jeclaa.
يوتيل قرص الشقير يسلم مدام ومكاش تسلم بسين يسلم الله عشان يسلم الوصلك كل ما عشان بالعقص كل من يسلم الله وان قرتي مركعة أساس مقلطين يا عليك ورصم aad baad ma atsantahay hadii aan intaasii kaga soo laabano daawadahaas hawdan wuxuu leeyahay magacaygu waa Jamiila Badri waxaan ku noolahay Mareykanka waxaan kula talinayaa Badri wiilka walaalkay inuu shaqeysto marbakii uu lacag badan u raaco aad baad ma atsantahay Jamiila daawadan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa Nimco waxaan kula talinayaa Badri wiilkaas walaalkay adun waa shaqo waxaad nooshahay waa shaqo marka waxaan jeclaan lahaa aad ba meesh u kharash badan ka soo galayo ina daada badr waa hagaag daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa ayaan la waxaan joogaa magaalada Dirdhabe hadii aan fikirkayga ku darsado buu leeyahay barnaamijkan la taliyo runtii aanad u xuseeyo waxaan kula talin lahaa inuu xagga kharashka waa hagaag halo aad iyo aad baan uga xumaa inaan ismaqli doono mar kale ayaan rajaynayaa daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa inta badr waxaan ku noolahay magaalada Jijiga garaan xaafada Shanaad waxaan kula talinayaa badr wiilkan walaalkay inuu shaqeysto hadba meeshii waa hagaag dadka waxa aad moodaa inay leeyihiin halo assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh soo dhawayneen waxaan ku salaamayaa dhammaan adiga iyo shaqaalaha iyo ciyaadan annaguna waanu ka qaadnay taatu lamidan hawada ku soo marinaynaa magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid walaal walaashay waxaan kula talin lahaa ummihaa walaalkay iyo adduunyada waqti xaadirkan waa lacag way ka shaqeysaa marka waxaan odhan lahaa lacagta badan iska raac lacagta badan iska raac baad leedahay ninkaa lacagta la bilaabka kusiniya raac baan odhan maalinta alla ilaahe fikir wanaagsan weeyaan baan filayaa fikirkaagu inuu ku qanci doonana waan rajaynayaa thank you waa hagaag daawadahan xiga wuxuu leeyahay magacaygu waa Nadiir waxaan ku noolahay magaalada Dirdhabe buu yidhi waxaana kula talin lahaa buu yidhi wiilkaasi walaalkay inuu meeshiisii hore oo halkaasi ku dhammaystay buu leeyahay cimrigiisa waa tahay daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa Ayush Badri waxaan ku noolahay qabr dahar waxaana kula talinayaa Badri wiilkaasi walaalkay inuu hoteelka lacagta badan uu aado bay leedahay khadka telefoonka halo halo assalaamu calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaagii halka ka soo hadlaysid walaal waxaan ka soo hadlayaa moogta magaalada Jigjiga xaqiiq xaqiiqa la yiraahdo qabada iyo sidoo kale ka soo hadlayaa waan gartay waxaan jeel barnaamijka la socotaan filayaa haa si fiican haye maxaad kula talin lahaad wiilka walaal waxaan inaan kula talin lahaa dunida way dhamaataa laakiin wajigu ma dhamaado oo baa inaan ku maayo inuu macnaha walaalkiisa ku fiican u soo gaxa qasid ku bilowsho marka waa inuu macnaha lacagta badan inuu raaco ma aha waa inuu barkiisa dejisto laakiin walaalkiisa inaad wajigiisa ka kala xumaadaan waan gartay saas waa kula talin lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay waa hagaag daawadahan xiga wuxuu leeyahay magacaygu waa Maxamed Cali waxaan ku noolahay buu yidhi magaalada Laascaanood waxaan kula talin lahaa buu yidhi wiilkan walaalkaya inuu shaqeysto hadba meeshii uu lacagta badanna uu aado buu leeyahay anuu lacagta ayaan taageerayaaye meesha lacagta badan ka shaqeyso oo hoteelka kale u wareegayaan leeyahay ayuu yidhi thank you daawadahan xigana wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdiqaadir waxaan ku noolahay magaalada Dirdhabe buu yidhi waxaanan kula talin lahaa wiilka walaalkaya inuu iska samro buu leeyahay waayo samraasadkiisa ma waayo aad baad mahadsan tahay khadka telefoonka halo halo asalaamu calaykum halo halo asalaamu calaykum raad cali aad iyo aad baad mahadsan tahay waa kusoo dhaweynayaa maxaad kula talin lahaad wiilka walaal waxaan kula talin lahaa wajigu waxa way dhamaataa bilbil laakiin wajigu ma dhamaa barkaani hore si jooga kula talin lahaa wiilka haye marka waxaan leenahay dhamaantaa uu kusoo dhacay marka ku soo dhacay baqay kan kale waxaa sabab kuma doontaa oo yaclo markaas aad iska jiro waa tahay ugu dambeyn maxaad kula talinaysaa wiilkan ma waxaad leedahay halkaaga hore joog mise may halkaaga hore joog baan leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay kuntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa balse warqadahan iyo dadkan jeclaaday inay ka qayb qaataan barnaamijka la taliyay
daawadaha wuxuu leeyahay magacayga faadumo waxaan ku noolahay bay tiri magaalada dirdhaba waxaana kula talinayaa bay tiri wiilka inuu meesha sii hore uu iska joogo waayo lacagtu way dhammaataa laakiin wejigu ma dhammaado ayay leedahay hallo waa hagaag haddii aan intaasi kaga soo laabto daawadahaasi wuxuu leeyahay daawadahani magacaygu waa amina waxaan ku noolahay magaalada goday waxaana kula talinayaa bay tiri wiilkan walaalkaya inuu iska samraad baad u mahadsan tahay daawadahana wuxuu leeyahay magacaygu waa nimco waxaan ku noolahay magaalada wardheer waxaana kula talinayaa bay tiri wiilka walaalkaya hadba meesha uu lacag badan inuu ka shaqaysto waayo waxaad kan baad ugubalihidood ka shaqaysanaysaa ayay tiri waa hagaag hallo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu aniguna aad baan kaaga qaaday adigana waa ku salaamayaa magacaagi halkaad gala soo hadlaysid haye maxaad kula talin lahaad wiilkan walaalka ay dhibaat ya wuuna waa kusoo dhaweynayaa maxaad kula talin lahayd waxaan filayaa inaad barnaamijka si toosa ula socotay hallo waxaan rajaynayaa inaan mar kale ismaqalo ifraax daawadahan xiga wuxuu leeyahay magacaygu waa yusra waxaan joogaa ba tiri magaalada dirdhaba marka hore waxaan salaamayaa dhammaan babahdii s t v iyo weliba daadiyaasha barnaamijka ila taliya annaguna waanu kaa qaadnay taa tulamidan awada kuu soo marinaynaa waxaan kula talin lahaa bay tiri wiilkan walaalkaya inuu shaqaysto hoteelka lacagta badan uu aada bay tiri waayo adduun waa lacag bay leedahay waa tahay daawadahan khadka telefoonka hallo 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 asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu wuu kusoo dhaweynayaa walaal magacaagi halkaad gala soo hadlaysid magacaagi waa farxaan cabdinuur waxaan ka soo hadlayaa magaalada jiya garaxaan gobolaga soo hadlay okay waxaan filayaa inaad si toosa barnaamijka ula socotay maxaad kula talin lahayd wiilka wiilka waxaan kula talin lahaa inuu hoteelka sidii joogo markii hore uu ka shaqayn jiray inuu tii hore isku joogo aad kula talin lahayd waayo la qabtay kan kale waxaa laga yaaba inuu problem kala kulmo markaas kan inuu iska jooga ayaan kula talin lahaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan filayaa inuu fikirkaaga uu qaadan doono guud ahaanba intaasi aan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii la taliya oon si toosa idila socodsiinaya anigoo ifraax bacluul dhanka farsamadu waa asad yaasiin kamaradu waa axmed mahdi ama hagida barnaamijka baan idhaahdee waxaa kaloo barnaamijka iga caawiyey dhanka kamarada waa axmed nuur qurxinta barnaamijkuna waa nimcaan gaas xawaale dhammaantayoo isku duuban waxaanu idin leenahay habeen wanaagsan